ogaal tala kama horeyso badbaadana allah haye isbaad oo hubi naftaada guurku waa barkada eebbe labadii ballantoodu tahay reer binadiisa intaanay guurka bilaabin ha baadhaa nafahooda siduu u qoysu badbaado reer kastaa bartigiisa ha iska baadho xanuunka si dhammaan bulshadeennu cudurka uga badbaado barbaarteenna wanaagsani ha iska baadho xanuunka bilisteenna haweenna iyagoo sharaf buuxa ha baadhaa nafahooda haddii inta aad isbaadho h i v laguugu sheego intaanu halista gaadhin dawada hore u qaado oo intaad nooshaa hadda isbaadh waa isbadbaadiye waad bugtaa ha u qaadan badqabkaaga ogowo dhakhaatiirtana booqo h i v iska baadho caafimaadkaaga bayaami